دكتور عبد الرحمن قوس او كتخصي داوينتا وركو جيرتا سيدا معانكا ديكركا كليا حنونكا غاستريجيا تايروركا ايا سيتو سوغو بلابي اديغدا سي عافيماد حرونتا لالي هوسبيتالي مغالدا بوراما اشاغو سودويني بلشدا اسلام مركاسنا فافاين كوبان كبخينايا اديغدا وقبانيا عسبيتالكو هادلدي سو waxay u dhignaayeen sidan waxaan ugu bishaareynaynaa dadka degan arliga Soomaaliga laga hadlo guud ahaan iyo gaar ahaan dadka degan gobolka Awdal weliba magaalada Boorama waxaan ugu bishaareynaynaa in isbitaalkii Allaale ee shaqeynayay uu ku soo daray qayb ku saabsan daaweynta xanuunada ku dhaca urku jirta marka jirkeenu waxa ku jirta xubno fara badan sida wadnaha beerka sambabada kelyaha kaadmareenka intaas oo dhan xubin kasta xubnaha kamidina waxay u nugushay inuu xanuun ku dhacaan sida dhiigkarka macaanka subaga tayroodka xanuunkiisa infekshanka kaadida ku dhaca kelyaha xanuunka waxyaabo xanuuno fara badan oo uurka ku jirka ay ku dhici kara xitaa kuwa neerfaha iyo kuwa joints xubnaha ku dhaca la laabatooyinka insha allahu daaweynta xanuunadaas oo dhan waa surface cusuban soo kordhinayno surfacekan wuxuu noqon doonaa qayb bukaan socda iyo qayb bukaan jiifa waxaana insha allahu si joogta ah laga helayaa hospitaalkan anigu cabdiraxmaan ibraahim saxiida oo ku takhasusay qaybta dhiba qaybta internal medicine la yiraahdo ama daaweynta urku jirka marka aad ugu soo dhawaada ayaan leeyahay hospitaalka waan mahadsantahay صحفي عسقي ام ام تي في مقالة بورم يحرنت قبل كودال